waxaa magaalada Addis-Abeba ee dalka Itoobiya maanta ka furmay shir ay leeyihiin mucaaradka iyo xukuumaddu, waxaana looga hadlayaa arrimaha ku saabsan doorashada 2020 dalkaasi ka dhici doonta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulanka soo qaban qaabiyay ayaa sheegay inay kulanka uga hadlayaan sidii doorashada cadaalad iyo xor iyo nabadii uga dhici lahayd waddanka. Shirka oo hadda socda waxaa la filayaa inay ka soo saaraan qodobo doorashada wax ku ool u ah afkarad iyo mucaaradka iyo dowladda Itoobiya. Kulanka waxaa ka qayb galayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo hogaamiyaal mucaaradka ka socda. Abiy Axmed ayaa madaxda mucaaradka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa isbeddelada horumarineed ee dalkaasi ka socda. Wafdixiye Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga GTN, magaalada Hargeysa.